السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تيونا عشان مالك سو الدنيا ذيك الجوكتة عن كنا سو الوادة برنامج كعافمات كليد ناي شو وحلقة أنا كلا تي في يونيفرس لا قبرتين برنامج كعاو هانوك سو قادم دونا هذي لا هي لا ذو عذر رضا كعدد الله المعمى الله المعلى الله المعلى إنفكتشن كلي لا ذو كليها حنرضى نوع سؤال كقطع يصير الله معرين لها محاسة بابا محاكينا محاسة الله ورتي كرا محدا والودا وين كرا and ragii dumar baa hadii la yiraado aan dr abshir abdullah mansoor baa ila jooga walking clinic buu ka socdaa todobaadkiiba aan todobaad dhaafan barnaamijkan in ku soo deyna late night show aan waxaan mar walba ku fiirinaa mowduucyo kala duwan caa waxaan ku fiirinaynaa wax yiraadaan afka qalaad urine infection ama se infection ka ku dhaca kaadida aan ragii dumar baa sidoo noqon doona insha Allah taala dadan dhaqtarka wixii su'aalo qabtaan idin kaga jawaabaya aan dr shodo Doctora Marco Horowam, urine infection. In the Havido or Tomahan, Kahor Marinaya, in Anna Degel and Anga in a system, urinary tract. Yabaha Lagawada. Kelida, we have a lot of the Han Malinti, a sifesa, Labohol or litter, or diga a sifesa, and no has an associated shan litter. shantaas liter every time mar walba ku soo noqonayaan way safeynaysa wasaqda ka saareysa wasaqdaas ayaa waxa maraysa kalida kalida marka waxa ka soo baxa laba tubo labada tubo marka waxay hay tagaan kaadi heystana waxa ka sii baxa tubo yar ayaa ka sii baxda oo jidka sii maraysa marka maalintii ba hal liter iyo bar qofka inta cabitaankiisa ku xiran tahay oo kaadi ah ayaa la soo saara kaadida sababta loo soo saara ayaa waxa taa waa qashin saar in jirka wixii alla wixii wasakh ah laga bixiyo ayaa loogu talagalay marka waa kaadida caadi ahaan waa sterile waa nadiif ma ku jiro germs virus wax problema ma kuma dhex jiraan marka waxa dhacaysa marka oo germs awood u yeelato inay taabato ama ku milanto ama ku darsanto jidkaas ha noqoto ama kelida ha noqoto ama jidka ay marayso ama kaadi heysta ha noqoto markuu jeermiska uu gaaro oo infection uu abuuro oo ku bato ayaa waxaan dhigi karnaa urine infection ayaa markaas jiro from anagoo ka bilaabi karno afka ugu horeeyso kaadida ka soo baxayso kaadi heysta ilaa labada tubood iyo kelyaha intaan tagayno marka kaas markaas contamination kaas ama taabashadaas ee jeermiska soo galay ha noqdo virus ha noqdo bacteria aad ugu badan ayaa kaas waxaan ku magacaabeynaa urine infection ayaa jira marka waa maxay waxyaalaha marka horeba keena asaga marka horeba waxyaabo badan factor badan ayaa jira oo risky ah oo u fududeyn kara jeermiska inuu maxaan ku dhahaa oo meesha tago jeermiska caadi ahaan saa u taqaanid riski ha for example waxa aad ugu badan haweenka markay uur leeyihiin oo kale uu ku badan yahay maxaan ku dhahaa tan kale maxaan ku dhahaa nadaafada xageeda caadi ahaan wuu ku imaan karaya tan kale hadii ii sheeg maxaan ku dhahaa qofka sokor uu qabo infection oo u sahlan yahay dadka sokorta qaba sokortooda haya ah urine infection ka laqso uu ku soo noqonayaa recurrent ah laha uu iman kara any jid oo uu ku soo gali karo hadii dadka qaar kamid isbitaalka la siixiyo waxa la geliya catheter wax la dhahay urine oo qaliin ama lagu sameeyo ama uu xanuunsan yahay catheter ahaas leftirkiisa asagoo waxyaabaha soo jiidaya inuu infection uu ku dhaco waay isticmaalka musqusha la isticmaalayo iyo nadaafadeeda leftirkiisa jeermis haduu ku soo gaaro uu maxaan ku dhahaa uu ku imaan karaa urine infection uu ku imaan karaya waxaa jira haweenka markay galaan menopause macnaha markay dhalmo joojiyaan oo afartameyada ay dhaafaan waxaa jira dhacaan estrogenal ah oo aada u difaaca jirkooda asagana marku hadduu yaraado hoos waxay qaleele ka dareemayaan difaacooda hoosna wuu yaraanaa waxaa kusoo noqnoqonaya maxaan ku dhahaa infectionkii wuu imaanaya maxaan ku dhahaa jamaaca waxaa jiro nooc la dhaho infectionka oo honeymoon la dhaho honeymoon waxa waaye markii maxaan ku dhahaa ay aroos ay galaan jamaacaas ay sameynayaan leftirkiisa wuxuu keenayaa infection uu keeni karaa kaasa waxaa lagu macana home honeymoon infectional urinary tract infection lagu dhahaya marka asagoo u kala qaybsamay karo in somehow jeermiskaas ugu soo galo ayaa la fiirinayaa caruurta saa u taqaanin bambareska dhaqsi aan laga bedelin oo ku daaha oo kale maxaan ku dhahaa uu u keenayaa waxaa la arkay
percentageka haweenka ku dhacaya iyo ragga haweenka badan sababtoo ah jidka oo kaadida iyo jidka oo saxarada ayaa aada isugu dhow taas marka waxay keenaysaa jeermisyada qaarkood oo mindhicirka ku nool iskirka kool kuwa lahayo jermi badan ayaa si fudud waxay ku tagayaan horay markaasi waxay u keenayaan infection u keenayaan waxayna ku xiran tahay habka ay nadaafadooda waxooda ay samaynayaan marka insama xataa waxaa jirto sigsiyada ama kostuumooyinka la isticmaalo ayada laftirkooda hadday wasaq noqdaan oo aanay la bedelin ama aanan la habeyn laftirkoodana way keeni karaan marka jidad aada u tiro badan ayuu kugu soo gaari karaa musqul publiga isticmaasha oo kale tiishuyaasha yaalla waxyaabaha qaarkood isticmaasha ayuu kugu soo gaari karaa marka dadka aada ugu sahlan ayaa waxta dadka oo difaacooda uu xoogaa markuu uu hooseeyo ayuu infectionka aada u bataa waa gartay maxaa doctor waa maxay calaamadaha lagu garan karaa marka okay su-aal aada muhiim waa waaye maxaa aad ku fahmaysaa marka in uu wax jiro marka ugu horeysa qofka waxa uu ku noqnoqonayaa maantan oon uu ku cararaayo musqusha wuxuu dareemayaa kuleel ama olol oo kaadida ah ayuu dareemayaa inay kaadida ku gubayso kaadida gubayso qofkii oo musqushu ku cararaya maanta oo dhan kaadidii ayaa xataa kalarkeeda isbedelayo oo wuxuu noqon karayaa smelly lahaan kartaa aaday isu bedelaysaa urteeda way zaa-idi kartaa clami ay dhahaan ayay noqon kartaa mararka qaarkood haweenka waxay ku dhici karaa dhabarka ayaa xanuuni kara dhabar xanuunaa la socon kara ragga qaar ka mid ah qeybta hore ee hoose oo maxaan ku dhahaa ayaa xanuuni karta oo caloosha ah ayaa xanuun uu dareemi karaya marka frequensadaas orodkaas kuleelkaas kaadidaas gubayso maanta dhan uu cararaya musqusha markuu tagana wax badan ma dhigaayo wax yar kaadi aga imaanayso haddana waa soo noqonaya xoogaa kadib haddana way qabanaysaa taas calaamadahaas oo dhan marka aad isu geysid haweenkio dhabarka igala xanuun ay ku dhahayo sometimes waxaa dhacaysa haddii kor uu jiro infectionka uu tubada kor uu sii raaco ayaa waxaa imaanaysa maxaan ku dhaha qandho qandhadaas mararka qaarkood waxaa la jiray qarqar qarqarka calaamad aadi u ah waaye oo lagu fahmi karo inuu jidka meesha uu ku dhaco way kala qeybiyaan kilida markuu ku dhaco jidka markuu ku dhaco kaadihest markuu ku dhaco chistitis ku magacaabaan ayaa qeybta kore markuu ku dhaco ayaa fibrada ay badan tahay ama qarqarka uu aada ujeeday uu u badan yahay qeybta hore afka hore hadduu ku dhaco dhicaana xataa ka imaan karo rag aado waxa aado dhicaana ka imaan karo ololkana marka uu kaadinayo manaa olol aada zaid ah ayuu dareemayaa marka hadba maaragtay darajada markaas uu maraayo meesha ay ku dhacdo ayay ku xiran tahay haddii lacala kaadida infectionka inta badato ay ku noqoto kelida kaas waxay keeni kartaa cudur aada khatar ah biyelo nabrito lagu magacaabay kelidii dhanna infection qaadi karto oo qofka xataa uu dhiman karaa halis waaye oo qandho zaid intay noqoto noqonayso sida dadka qaarkood oo dhagax kidney stone dadku ku dhaco laftirkooda kelida haddii ay xiranto kaadida ay noqoto infectionka wuu samaysmi karaa dhibaato fara badan ayaga laftirkooda u imaan karta waa gartay doctor intaanan khadadka telefoonada u gudbinin waxaad ka sheekaysay kaadidan noqnoqodka badan oo haba inta yar taa ah hadda ka hor barnaamijyo halkan aan ka sameynay waxaa jiray aada ka hadlaysay dadka sonkorta qabo oo kale kaadi badan oo joogta marka dadka qaarkood inay isku khaldaan ma laga yaabaa arintan iyo arintaas okay su-aal aada u muhiimsan ay weydiisay waxaa jiraan cuduro kale oo keenaya in musqusha qofka uu ku calaro waxaa ka mid a prostata problem markuu qofka ka qabo waxaa ka mid a marka qofka diabetica uu yahay waxaa ka mid ah over reactive wax la dhahayo bladder bladderka wax yar markuu kusoo dhacabo qofka uu ku calaraya ma aha problem infection ma jiro laakiin over reactive wax yar dhibicba hadday gasho kaadi haysta waa inuu hore ka cararaa soo su-aashan aaday muhiim u tahay qofka inuu kala saaraa se ku fahmaani infection inuu ahaayo iyo inuu diabeti yahay iyo in over reactive yahay iyo kuwo kalaasii jiro marka urine dib wax la dhahayo urin dibahal jirto oo lasoo qaadanayo la gelinayo oo kuu soo saaraysa white blastic leukocyte-ka oo soo raacay iyo nitritis-ki ayaa aad ku arkaysaa hadduu qofka sokor qaba xataa way kuu soo saaray kaas sokortii way soo boodaysaa haddii intaas aad ka weysid oo calaamadii weli ay sii jiraan waa sii dabagalaysaa markaasaa ogaanaysaa over reactive oo bladder inuu jiro bladderka dhibic yar kaada day sogas inuusan haynaynin marka more investigation ay u baahan tahay su-aashan very very important waa wagaagdawdayaal waxaad weli naga socotaan t v-ga universal qeybtiisa barnaamijka late night show oo labadii weekba mar soo gala habeen walbo jamca sabtina soo gelayso todobaad walba waxaan ugu soo qaadanaa markaanu soo fariisanaa halkan ilaahay fadligiisa mowduuc kala duwan
dhakhaatiirta walking clinic baa mar walba halkan soo fariisata oo iyagu la garab taageen dadka soomaaliyeed hiliyo hooba si ay caafimaadkooda kor ugu qaadi lahaayeen. Haddaba waad maqasheen mawduuc caawa laga hadlayo, khadka telefoonadan idiin furaynaa. sida dabeecadda noo ahaan jirtay oo mawduucaan ka hadlayno inaanan ka bixinin, fadlan aaladaad naga dhegeysanaysaan iska naaqusiya si aanu isku maqalno. qofka u horeeya daan u gudbo. halow. asalaamu calaykum. salaam waraxmatullah. soo dhow walaal. waanku salaam walaal cabdixaafid adiga iyo doctorkaba. waxaa qaadna walaal. soo dhow walaal. waxaan weydiin lahaa doctorka, waxaan haystaa inaan yaro 5 sano jirta, marka maxay haytay aad bay u kaadi badan tahay, ma kaadi badna laakiin kaadida ma ceshan karto, iyadoo kaadi yar hadday qabato waxay ku ordaysaa maxay suuliga maalinta waxaa laga yaabaa inay 20 jeer gasho. okay. marka doctorka waxaan weydiiyey doctorkeeda waxaan weydiiyey inay sokor iga baarin weydiiyeen. okay. bes waxay yidhahdeen biyo badan ma cabto, hadday biyo badan cabbi lahayd sonkor way uga shakiin lahay, laakiin maadaama aynu biyo badan cabayna ha raadaynin, waxay yidhahdeen sonkor ma hayso, waa wax kale. marka waxaan weydiin lahaa doctorka maxay noqon kartaa arrintaas. meeqa jir waaye? 5. 5 jir. 5 jir. haa, 20 jeer oo kale galaysaa? ka badan marmarka qaarkood. haa, wax yarna way kaadinaysa, wax badan ma kaadinayso. waxaa jira hormone problem ayaa jiro, antidiuretic ku la dhaho, hormone problemkaas ha laga raadiyay. absolutely diabetic insipid aa lahaa, ma aha diabetic melite, waa nooc me diabetic ay ku magacaabaan insipid la hormone problem a keena, kaasi aad ugu badan tahay in uu gabadhahaayo, kaas hormonalka ha laga raadiyo. ma ceshan karto marka doctor, ma ceshan karto kaadideeda, haddana mar kasta waxaad arkaysaa nigiskeedu uu qoyan yahay, iyadoo musqusha intay usii ordayso kaadida way ka baxsanaysaa. marka waxaan is irin karoma meel baa dilaacsan, makaasi haystaa dilaacsan, waan ka shakisanahay. haa, baxsashada kaadida iyada kaas daaweyn i waa la siin karaa oo celinayo, laakiin cudurkan kale diabetic insipid ay dhahaan kaas ha laga raadiyo, oo hormone problem ayaa jiro, hormoonkaas xoogga ha la saaro. tan kale kaniini ayaa jiro oo la siin karo ama sharobo oo kaadida u celinayso. way siiyeen, taas way siiyeen, may caawin. maxay haytay ay ugu yidhahdeen, waxay yidhahdeen kaasi haysteeda inay yar tahaa laga yaaba. xagee joogtaa walaal adigu? holan walaalo. haa, marka waxaa jiro pediatrist waa dad la dhaho oo caruurta qaabilsan oo haddana urologist sii ah keliyahay waxyaaba qaada in gabadha loo gudbiyo waayo, referral loo sameeyo, kuwaas ay baaraan hormoniskeeda, ay baaraan chistoscopy ay ku sameeyaan, tubaxta ay geliyaan, ay kaadiheysta masawirkeeda soo sawiraan, ay arkaan si ay u shaqaynayso. hormoonku magacii ee doctor? adi waxaa la diabet insipid ay ku magacaabayaan antidiuretic oo diuretic, kuwaas adi aa u geysid aad tiraadid kaasaan uga shakisanahay ayagaa baaranaya. lin kalo kuxiga. halow. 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 halo. soo dhawal tv ga iska baqtiya fadlan. hooya gaabi gaabi hooya. asalaamu calaykum. salaam waraxmatullah. walaalow su-aalaan weydiinaa dhakhtarka haddii uu insha allahu ya waa weydiin kartaa wixii su-aal ku saabsan mawduuca caawa ka hadlayna xor baa u tahay, waa kusoo dhaweynana 100%. haa, maasha allah, jazaakum allah. walaalo waxaan weydiinaa su-aasheeda waxay tahay urin isic maxay tahay? urin isic ma badan maa lagu dhahay? haa, kaasa marka cudura gowd la dhahay maa lagugu sheegay? maxaa lagu sheegay? cudur gowd ma fahmin, maxaa jira cudur oo lugta suulka xanuunjiya maa lagugu sheegay? may uric acid waa dhacaan dhacaanada ka mid oo jirka ka tirsan waaye, miyuu batay, hay muu noqday? hay uu noqday. haa, marka daaweynso ma lagu siiyo? haa, haddiiba gawdi qabtaa cudur cudurada ka mid. laakiin maxay keeni kartaa doctore? ma lagaa ilaali, ma lagu dhahay iska ilaali brotiinka, hilibka, waxyaabahaas. haa, brotiinka iyo ukunta waxyaabaha oo brotiinka ku badan ilaali ma lagu yiri? haa, hadda cudurkaaga way haysataa, diyanyasiga way haysataa, daawadiina waa la siiyey. marka gowd waaye, acid uric waa dhacaan
dhacaankaas haduu aad u bato wuxuu keenaa cristalization isku dhigdhiga meelaha kale goosyadu fadhiisana especially lugtu kasoo bilowdaa oo cristalization sameyna xanuun fara badan uu leeyahay. Marka waxaa laga ilaaliyaa brotiinka dadkan. Marka hore maxaa keena doctor? Waxaa keena aad u ka ayada meesha dadka levelkooda normal uu yahay ayaa ayada some problem aa jiro oo aad u badanaya ma dheelitirmaayo dheelitirankii ayaa ma soo degaayo uu badanaya. Marka daawooyin saddex nooc oo kala duwan ayaa jiraan oo la siiyo oo maxaan ku dhahaa oo dejinaya brotiinkii waxyaabaasna waa laga ilaaliyaa. Allah ku cafiyo loola maadsan tahay. Khad kale oo ku xiga. Halow. Halo. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo dhawo. Dhakhtarka wuu ku maqlaayo. Waa maxay su-aashaad walaal? Waa su-aashay waxa weeye waxaa laygu sheegay baadar afar actifka marka marba igu sheegeen marka marka igu sheegeen haddana waxwey waxaan iska ilaawaa kaliinkii baan ilaaway marka waxaan doonaya iyagana baadis mar dambe waxawey baadista dhibaata igu noqota inay baadista igu celiyaanoo dhakhtarkii helo marka dhakhtarkana hadda xaggee jooga. Waagaag su-aal wanaagsan weeye adiga iyo dadka kale oo doonaya dhakhtarka inay la xiriiraan iyo dhakhaatiirta kaloo badan oo ka shaqeysa walking clinic waxaan soo qaadataan fadlan idinkoo mahadsan qalimaan iyo warqado ciwaankoodaan idin soo deynaynaa iyo telefoonadooda adi laa yihahdo waa soo galaya daqiiqada kadib uu soo galayaa waa qoranaysaa markuu barnaamijka bixi rabana soo deynaynaa hadduu ku dhaafo laba jeer ilaa saddex jeer baan kuu soo deynaynaa adi laa yihahdo aad baa mahadsan. Thank you. Waagaag daawadayaal laynka loo ku xiga. Halow. Halo walaal, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magaca cami? Magacaygu waa maxaa cabdullaahi. Hay maxamed. Su-aal waxaan qabay oo kaadida ku saabsan oo gabar hadda 15 jir ilaa 14 jira weeyaan markaa soomaaliya joogtaa. Gabadhaas maalintii kaadideeda way ceshataa oo kaadi maalintii kama soo baxayso waa normaali sida kaadidee qabato suuligeeday galaysaa. Laakiin se habeenkii markii la gaaro kaadida ma ceshi karto dhakhtar walba waa la geeyay Muqdisho joogtaa waxay hadda ay ku sheegayaan infectionka noocu yahay iyo ma yaqaanaan marka kaadidaas habeenkii keliya ceshi kareen maalintii way ceshataa waxay ku sheegeenna ma naqaano oo waa gabarda niyadda hataa way ka dhimantaha isleedaa qofka binaadanka mooti maya dhaawaca gaare waa runta iyo waxaa la dhahaa enurisi naturnal habeenkii kaado qofka ka fakanaysa 15 jir way ka baabi'i doontaa laakiin waxaa jiro daawooyin la siiyo oo celinayo ha noqoto drops oo sanka lagu shubaayaa jiro ha noqoto kaniini caadi ah oo la siinayo oo habeenkii la siinayo si aysan gabadha psychologically 15 jir waa markaan qaangaar si aysan dhaawac uusan psychological u gaarin marka enurisi naturna waaye sama caruur uu ku dhacaa isfinteeraha kaadida haynaya ayaa marmar jaleec noqonaya markay seexato marka kaadida saasi kusoo fakanaysaa sariirtii ay qoyaysaa hadda ejkaas inay ku dhacdo ma aheen laakiin waa la caawin karaa daawooyinkaasaa la siinaa way wadaysaa ama drobis aa jiro oo sanka lagu shubo oo ayagana markii lagu shubo celinayaana jira sheeku daawadaas oo sankii lagu shubaayay ma ii qori kartaa magaceeda iyo xaggee joogtaa adigu maxamed aniga jarmalkan joogaa laakiin gabadha waxay joogtaa Muqdisho joogtaa okay sida ugu wanaagsan waxaa maleynay tahay privacy in ahaan kuusi waxaa qorataa maxaa lahaa ciwaanka haddadaan qoro markuu soo baxo insha allah dabadeen dhakhtarka la xiriir wixii macluumaada sii ciwaanka markay soo jira maxamed from Germany iminka waxaan idin soo diinaynaa ciwaanka iyo meesha laga hela dhakhaatiirtan daawasho wacan waxaa dhammaanba bulshooyin toban idinla socotiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo shabo buush oo lagu magacaabo shabo buush health center waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta soomaali iyo ajnebi kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan dhakhaatiirtaasi soomaalida iyo ajnebiga ee shabo buush health center waxay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud cudurrada uur ku jirta kuwa haweenka iyo kuwa carruurta iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka xarunta shabo buush health center dhakhaatiirta joogta waxaa kaloo kugu talagaleen inay ku meelmariyaan si sharciyaysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada b c o ga iyo kuwa kale gawaarida
waxaa xaruntaasi shababush helsi center ay ugu tala gashay dadka ballanta islamaalintiiba in loo dhigo dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in islamaalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulshooyin la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta shababush helsi center halkaasi ay joogaan dhaqaatiirtii soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ahaa oo weliba soomaalidu af soomaaliga ay kugula hadlayaan. meel kastoo aad joogtaan baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo shababush helsi center. waxaad halkaas ku arkaysteen ciwaankii dhakhaatiirta dadka uu seegana dib baan ugu soo celin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. dib waxaan ugu noqon doonaa khalidkiina taleefanada wixii su-aalaha ku saabsan mawduucan caawa aanu ka hadlayno. halow may maqashaa walaal? halow asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxmatullah. sawlow waan dhawaa walaal. walaal su-aashaada soo gudbi. waxa waaye doctorka rasalina wudi waxaa xanuunay kiliyaha dhagaxa kugu jira le ee taktadan tegay. halow walaal waa ku maqlaa laakiin codka waa nagu yeelanaa quskor yaro hadal fadlan. daktaraan tegay kiliyaha dhagaxa ee dhagaxa igu jiro daktaraan tegay. daktarkii markaan tegay wuxuu igu dhahay dhagaxa kugu jiro waa la baarbaartaan dhagusima dhagaxii way mashiina la saaray waa la qarxiyaalnahay wuu iga soo baxay wax yar. haddana sanad kasta wuu igu soo kacayaa dhinaca bidixda ee sanadka hore sanadkan dhinaca midigta haddana wuu igu soo laabtay xanuun sahla ee qabanaya cerbadaa kiliyada korkeeda laga duray laba xabo marmar wuu igu soo kacdaa way igu soo kacaysaa marka norway marka maku baaran dhiigagii wax ma qaadeen? dhiigihii qaadeen waxay ugu dhaheen dhagaxa kugu jiro markoo dhinaca midigtu ahay marmar wuu wareegaya lagin hoosuu aadaya meeqajirataa walaal? aniga 25. fiiri waxaa jira dad aada ugu sahlan dhagaxa inuu ku samaysmo vitamin digaaga oo kaymiya ha vitamin diga waa qaadataa ya vitamin diga ka vitaminka oo qoraxda ma qaadataa? ya wax la cabaa jir sri la cabaa jir waxaasna saaad mabuu isticmaaraba ha laakiin waa muhiim vitamin diga dadku aada u yaryahay iyagan laftirkooda waxay la kulmaan maxaan ku dhahaa dhibaatooyinkan oo dhagaxa ay la kulmaan. norway waa taqaanaa waa meel iska aada u qabooba waaye kaas horta marka ugu horeysa xoogga inuu saaro waaye oo vitamin digiisa oo aada macnaha normalka uu ka dhigo oo jeegaray because calciumta iyo ayuu ka qayb qaataa soo dhuuqadeeda iyo habeenteedu ka qayb qaadanaya. secondly waxaa jira neobara tyroid wax la dhahayo oo tyroid ku dhex jiro dhacaan waaye dhacaankaas asagana in la fiiriyo waaye. dadku waxaa la arkay keliyaha dhagaxa ku badan ama xameytida ka galo bahalkaasaa la baaraa kalsheemidiis iyo waxyaabihiisaa la baaraa waayo sabab dhaqsi uu samaysmaayo waxay tahay. tan kale linta maaragtay iyo wax citric ict waxyaabaha qaarkood ayaa jira drinka cabitaankiisa inuu aada u badiyo. dhakhaatiirta urologist advice ay siinayeen kind of cabitaan oo cabi lahayna way u sheegayeen wuu yar yahay. hadda waxyaabaha ugu badan aada in loo baaro baara tyroid ay dhahan tyroidka ma aha waa qanjir ku dhex jira tyroidka gudihiisa dhacaankiisa levelkiisa la ogaado vitamin digiisana si fiican oo aan la yasin oo aada ay u saxaan geed qaraara lacba okay waa isku okay ma jirto waa in uu saxsanaadaa kaas loogu talagalay haa inuu la socdo waay dadaa marka aada waxay u yihiin oo dhagax dhaqsi oo inay samaysmaan oo ay jiraan marka baaristaasa aniga aan dhiigaasaan samayn lahaa waa sii baari lahaa fiirin lahaa. amaadsanta walaalla ku cafi insha allah kor mahadsan. waa hagaag lin kaloo ku xiga. halow halow walaal kor ila hadal fadlan. halow walaal waa ku maqlaya. asalaamu calaykum. calaykum asalaam waraxmatullah. soo dhowo waa aada baan dhahay walaal ku fiicanay alxamdulilah. ma gal karaa? ha dhaktarka uu ku maqlaa maxaa jeceshalaa weydiisid anigu wartko kor magaceedu cabdicasiis daahir. haya cabdicasiis marka waxaan joogaa nairobi. aha detna dhaktarka waxaan weydiin lahaa waxaan anigi waxaan ahay farmasist farmasaan ka shaqeeya ay qof bukaan baa imaaday oo kaada haynta aada u dhaweyso kaada aada waxa u balbalayso oo kaadada gubayso marka waxaasi kanin la dhahaa sifrogdim iyo waxaasi sharoobo lahaa meel la qasaayo lahaa sitrasoda. maxaa siisay sharoobo la yidhaahda maxay? geed la qasaya oo la dhahaa citrosoda baan siiyey. citrosoda ha iyo waxaa siisay frogdim
هاي براند نيم كلها زينت هاي مركا ديتنا حول هي هاي داود حبيق مترول هي الورجل وكسو نقطي داود حبيق مترول هي اوكي waxa dhici kartaa maxaa ugu dirweysa urine culture tagada isbitaalka urine culture hal abuuro urine ka markii urine la abuuro oo la abuuro kuwa urine ka abuuro culture ku sameeyay waxa ku soo raacinayaan nooca antibiyootikada ee dilay jeermiska ku dira ayaga ku soo qoray pharmacist maadaama uu yahay taas oo raacaya marka ayaa wuxuu siinay iyo wuxuu baahanyahay inay kala duwan yihiin ma fahan walaal wa aad ku fahmay هذا ادم كوفا من اوكي marka u dir culture culture ka marka u dirto kuwa culture ka warqadood ii keende warqadaas waxa ku qoran tahay jeermiska ku jiro waxaan hoos kugu soo qorayaan oo hinta ahaan ay kugu soo qorayaan clue aan ku siinayaan antibiyootik noocaas ah u roon waaga in dr suwal ka muujin karaa oo wada amee wada maade wada hore wada su'aashaada kale waydi een waxaan doonaa inaan la meelahan aan shaqada Soomaali meelaha ee dadka xamiir ah ee shaqooyinka duu galas garnaa dadna mar wuxuu yiri waxaan jecelahay inaan Soomaali ka shaqeeyo aan dhaqtarka duu garnaa dad shaqo asaga siin kara oo halkan si gooni ila soo xarir insha Allah ma dadka lumbiga ismaalisteen kara ma kadi si gooni loo soo xarir oo aan macluumaad ku wareen shaashada ku soo qorina amiqalna warqad soo qaado insha Allah gooni ila soo xiriir wa waxaan awado ku sameynaya insha Allah thank you so much waxaan ku madcelinayaa qayb qaadashada iyo su'aalaha oo ahaag daawdayaal aan waxaan u caawo marti u nahay barnaamijka marti noo waa dr abdullah abdullah mansur waxaan ka hadlaynaa kaadida iyo kaliyaha iyo jeermiska ku dhaca ama infection ku dhaca oo dadka oo dhan saameeya iyo sidii loogu hortagi lahaa iyo calaamadaha lagu garto iyo waliba sidii loo daaweyn lahaa aan hadda ay isdaar baa u dambeeyay waa chemist ama waa dadka farmashiyaasha ka shaqeeya dadka la ka horreeyay su'aalo weydiinay aan adiga waa maxay su'aasha maskaxdaada ka guuxaysa hadii maskaxdaada aanu xantaynay oo doonaysaa inaad dhaqtarka su'aal weydiisid mowduuca ku saabsan khadadka taleefannada weydiin furan yihiin line kale oo ku xiga dan u gudubna halo assalaamu alaykum alaykum salaam walaal soo dhow walaal waxaan rabaa dhaqtarka inaan weydiiyo hal su'aal soo dhow ana tahfiido waxa xanuunaya murqaha hoose ee jilbaha ka hoose lawga hoose soo garad labada furqood baa xanuunaya ma aqaan wax ku dhacay inaan weydiiyo rabaa saado wax iga sheegi kara wax sport ma sameeyaa banooni wax ma dhisaa maya wax dawa ma isticmaalo wali ha gormey bilowdeen والله هذا مدو اديغا سنه كدواد يا حنون يا نقر تختارنا ما تقين تختار مو تختاي واو تروح ولا يا فيس تربي عاد فيس تربي انا واسمي اي وحده كويس كما دريمن مكو بالن مالك ديغي وحما فهميان او كالسيوم تاع فيتامين دا فيتامين دي غاغا او ما لا باري ما يا تعال يا مسنين سكر اي وح بروبليم ما غبطها ما يا سكر ما قوا دي كرنا ما قوا annu waxa xogaa u baahan in leedo waxa ku xiranta meesha joogtid xogaa yaro baarisa electrolytes minerals maxaa iska markaa xagee joogtaa walaal xagee joogtaa walaal holana joogaa holan okay waxa fiicnaan leed in dhaqtarkaagu uu ka baaro electrolytes maartay minerals ee jirkiisa waxyaabo ku jiro in la baaro ayaa aad u roonaan lahayd hagaa waxaan u malaynayaa dhaqtarka waa maqashii televisa waa ku maad cilna qayb qaadashada thank you adbo martin tay leen kala ku xiga daa gudubna halo halo abdulhafid assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhow walaalkay magaca aniga waxa la yiraahaa abdi abdulhafido soo dhow abdu london og soo dhowna kor yar hadal dibna u dhowey fadlan haye hadda ma maqleysa sifaan sifaan abdulhafido waxaan sabi walaalow waxa i haya wax la yiraahaa erno ma hindu wadley wishay erni intee ka qabta erni inguinal erni macnaha in aan midigta inguinal miya wa wa soo kuusan ya ah erni miya wax la ha erni wa soo kuusan tii wakir ha ma marka dhin erni di wa erno erni yada dhin ay way dhin aan midigta
oo lugta meesha korkeeda amiya gulmaarka korkiisa ha ha okay operation u baahan tahay walaal hadii walaal waan dalbaday marka waxay ahayn waqtiga ay qabteen 18 July 18 bay haddana beddeleen 24 August bay dhaheen hay marka waxay ku leeyihiin wax weyn ma aha 35 minutes way operation saha marka takhtarka waxaan rabaa takhtar ahaan inaan ku weydiiyo ha arintaasi 45 daqiiqo ay leeyihiin ha ma saxba mise ma aha niyo waa sax waan ka badan kartaa operation oo dhan sidii si walba wax u dhici karaan way ka badan kartaa kaliya miya kabaabiya ku durayaan takhtarow mise way adigoo dhan bay ku suuxinayaan marka maya marka meesha tagtid adiga qofka caadi ahaan way u kala sheegayaan local maa rabtaa meesha maan kabaabiyo kaaga duraynaa mise waa ku seexinaynaa haddii ay rabaan inay maash dhigaan shabaq inay dhex dhigaan markaas way ku suuxinayaan shabaqay dhex dhigayaan laboroscopiga ku samaynayaan haddii local ay tahayna way jeexayaan way dhex dhigayaan locally ku samaynayaan marka qofkay ku xiran tahay haddii adiga UK maho UK badanaa waxay sameeyaan iyo laboroscopiga ay sameeyaan waa lagu suuxinayaa maasha gudaha la shabaqa la dhex dhigayaa meesha sheekada dhan ku eg tahay marka haddii aan way igu daaheen dhaktarow maxaan suubiyaa hay-ada waxaa laga baqayaa kaliya inay wareegato meesha waxa soo riixay waa mandhicir adigaas leh ilaali inuu wareegto meesha maxaan ku dhahaa waxyaaba waxay jir la saarayno gaarsooyin ama maxaan ku dhahaa la ilaalinayo hadduu weynayn lahaa emergency ku qalaan berkeed mandhicirka duu meesha soo galo wareegto uu xirmo khatar u noqonaya mandhicirka dhan ay istaagaya marka waxay arkeen inuu yar tahay marka saas de waiting listka de waddankana waa waiting listkana waa dheer yahay laakiin problem ma laha inuu iska sugo oo is-ilaaliyo alaab wax culus inuusan qaadin inaysan soo weynaan derbiga defecta ka jirto dhibaato ka jirto marka mandhicirka u ogolaanaysa derbiga inuu xoogaa soo dhaafto ay soo gasho miskiinka dhexdiisa intaas le waa oo kale waxa weeye aniga coach driver baan ahay waxaan aadaa long distance-ka hay Birmingham iyo halkaasaan aadaa waxaan shaqeeyaa 5 days 6 days hay marka wax dhibaataa mii keenaysaa wax culus ma qaado waxaa xirataa mataqaanaa suun fiican le meesha caadi a ku aadi xiro driverkaaga caadiga iska wada haddii been u jirana been kalar qaado wax dhibaata oo hadda oo weyn oo ahaya male markaas ha ka walwalin operationkaaga markii la gaaro le ha baajinin maya man baajinaya haddaba waxaan degdegaan u rabay 18-ka waa ku fahamsanahay waiting listka waddankaana dhib fara badan jira marka u sabar waa hagaag dib waxaan ugu noqonaynaa mawduucani caawan ka hadlayna oo ku mahadcelina cabdi iyo adigii qadri ka horreeyeyba waxaanu jecel lahaa idinkoo caafimaaday oo bashbashi barbaraaqo ku jira inaad barnaamijyadan iyo kuwo kale nagala qayb qaadataan waa mahadsan tahay ka qayb qaadashada ilaahay taga saaro insha allah waadna badbaadaysaa waa caafimaadaysaa hadii laa waa hagaag layn kale ku xiga halow halo asalaamu calaykum cabdixaafid calaykum salaam wala soo dhow walaal waa dhow ahay waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo su-aalo walaalo 3 sano ka hor aan iiga soo sheegay tyrod 3 sano kiniiniyaashiisaan cabaya marka keliyaheyga daawooyinkaas inay wax u dhimaayaan in kale marka xanuun baan iska yaro dareemay vitamin dgeygana markasta loo waayay marka kiniiniga in vitaminaad lagu caba miya oo tyrodka tyrodka waa low soo ma ah low way ha marka levotroxina meeqa qaata milligramka 75 milligram maya wax problem ah ma laha because kaas wuxuu bedelayaa dhacaankii soo saaraya tyrodka ayaana soo saarayna si fiican marka waa la caawinoyaa banaanka laga siinoyaa marka waa jirka waxa u baahan yahay keliyaha evertime haddii la rabo checkin aa lagu samayn karaa kidney function wax la dhahay dhiiga aa jiro kaasa aa lagu fiirinaa laakiin vitamin dgan lowga ah ina soomaalida oo dhan advice tala aan waxaan ku bixin lahaa badan vitamin dga waa muhiim
for many things wax badan oo jirka ka mid uu ka qayb qaataa. Marka kaas isaga xoogga in la saaro oo la saxa ayaa ila muhiimsan eesan la yasin. Only vitamin waa dhan, hadda magaca laga bedelay, hormoona loo bedelay si haddii vitamin la qofka markuu rabo janusku rabo qaadanaya. Laakiin marka hormoon magaca la dhahay waxaan laga maarmaynin waa. Marka waxaan dhihi lahaa saar xoogga vitamin D-ga qaado. Haddii kiliyaha aragtidna halkii sana hal mar jeegare kiliyaha dhiig gaaray leedahay oo kidney function oo la dhahay kaas fiiri. Waxaa laigu yirkininyaasha tyrodka kiliya ku dhimaan marka saal darteeda ku weydiinaa. Ha, yaa kugu dhahay dhakhtar? Maa kugu dhahay? Maya gabar oo neefsaho dhakhtar la shaqeysa igu tiri. Ha, inay ku dhahdo ma aha because way cabsiinaysaa baryo qofkii oo loogu talagalay in la baqiyo maaha. Cala kulli xaal, haddii adiga shak kugu jiro kidney function oo dhiigga ah ayaa qaadaysaa sameynaysaa. Laakiin dhakhaatiirta qoray way ogyihiin muhiimadda ay leedahay tyrodka. Hadda adiga joojiyaan adduunyo dhan ah wax isku kor imaanayso oo cuduro aad u tiro badana imaanaya. Amaasantaay allah ku caafiyo. Waa hagaaga leyn kaloo ku xiga hadaa u gudubna. Halo, halo. Alaykum salaam. Soo dhow waa dhow walaal. Ini meeshaan aad rabtay doktor kana waxina ka weydiiyey. Soo dhow, soo dhow. Waa dhow. Ee ma tuugan laakin ma ku jiraan mise? Haa, oo ku jirtaa. Haa, marka waxbarad ma qaadanayo mise? Walaalkay hore u gal su'aashaad weydii fadlan. Yaabo. Su'aashaad weydii dhaqtarka. Haa, weydii rabaa doktor ka. Weydii uu kula hadlaa. Ku maqlooyaa wad. Bilaa day. Halo. Haa, waa lagu maqlooyaa wad oo ku maqlooyaa. Haa, ni waxa waye TV ga u jeeda laakin doktor uma jeedi. Okay, okay, walaalkay fiiri. Waa lagu dhegaysanayaa wad. Su'aalaha qabta soomaa. Abu, haa. Fadlan su'aasha weydii dhakhtarkii, anagu waa ku maqlaynaa, adduunku ku dhegaysanayaa. Soo dhawo. Haa, waa dhawaa walaalo. Waxaan joogaa xolana walaalo garabka midig ka maarata hoos murqaha meeshaas garabka midigta ah. Haa, xanuunaan ka qabaaniyo markan wax hoos u qaado ama wax yar aan qaado oo culas ahayn hadda maarata hal kiilo mushkil hata day ahaato. Haa, haddaan hoos u qaado, haddaan kor u qaado wax dhib uma laha. Hay, laakiin markii hoos gacanta ay jirto xanuunaan ka qabaaniyo oo ma aqaan garanaya. Marka hataa kombuyuutarka maarata marka telefoonkii aan maarata hataa fiirinta muuska aan xanuunaan ka dareemaa maarata. Soo weydiinaa walaalo, yaa fiiri murug iyo lafa joint iyo waxyaabaas waxaa dhex garta arthritis, muscle pain, waxay geli kartaa marka dhakhtarka ma u tagtay? Ma qaadatay kaniin oo beenka baabi? Ma doktorka u tagay hola meeshaan xoogaa doktorka u tagay markaas uu kuleeyay fisioterapi sameeya. Fisioterapina waxay ka tahay mana maaragta kaniini ma ku siiya xoogaa ku maya kuwa horta inta kuleeyay fisioterapi sameeya adigana xoogaha sport camal samey. Meeshaan waa kuusan tahay maaragta, meeshaan waa kuusan tahay marka raajatan waa isaaran dhowr jeed raajata isaaran waxba kama qatiray dhaa maaragta. Haa, marka anigo waxaa mararka qaarkood la samayn karaa kaniini ya qofka la siin karaa in xoogaa muddo ah xanuunkana waa laga yareyn karaa hadduu inflammation uu yahayna wuu baaba'aya. Inta fisiotherapi kuuga aad aadin lahayd walaxa maanayo kaniini meeshan holan waxa kaniin lagaa magalaa maarata kaniin aan doktoran kuu soo qoran lagaa magalaya holan. Haa, marka aan magaysa daysis xataa maarata aan banaankana ka dalban lahay maarata amad feer walaal telefoon soo dir walaal numberka oo meesha haddaa soo wacdid oo advisena weydiisatid waan kuu sheegaynaa insha allah. Telefoonka sa cabo waan kuu qorinaa mar dhow shaashada soo deynina mar kale telefoonka. Haa, waa kaa meesha ku qoran iminka waa kana kan waa kan soo garaa mugta anigi. No, kan iminka shaashada ku qoran waa kan dhakhaatiirta adu waxaa soo garaacday kan studio walaa bu waxaan soo garaacay kan 25 ta ku dambeeya maarata 20 kunta. Walaalkay kheyr allah ku siiyo. Telefoonka shaashada ku yaala waa telefoonka dhakhaatiirta, fadlan kala xiriir. Waya walaalkay, waya buur, allah ku caafiyo, waa mahadsantahay. Thank you. Waa hagaag layn kaloo ku xiga. Halo, soo dhow walaal. Allah, waxay dayo su'aalaha weydii dhakhtarka. Weydii walaal, wuu ku maqlaa. Hay, qofka walaal yaa weydii kala waya. Wad weydii waa ku maqlaynaa walaal. Haa, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Waa dhakhtarka? Haa, weydii walaal. Waa waxaan doonayaa inaan yaro sheeto jir oo Soomaaliya jooga oo kaadida habeenkii ka baxda 17 iska caadiya wax dawaa baan doonayaa igu qoro. Intee joogtaa? Anigu hadda Cardiff baan joogaa.
كادف آه آه أوكي ما مر هذا بيو كي جوكت والله حلين كرا وان لوغوري كرا داو لكن ويلك وحجو هذلك يا هوي ويلك هذلك وشوغا آه أوكي أوكي من الله سو حرير سيجارة من الله سو حرير نمبر كي شيء نمبر كي شاشة دكي هدايك وقرنا وان لوغو سو علينا يا way ku socayaysa kan kan waxa uu qoray baad ka qoray waxa uu qoray ma mid kale lagu soo qoraya kan hadda anaga soo wacday studio TV-gaas kale dhakhaatiirtu waxay leeyeen number ayaga uu gaar ah oo أنا أقول لك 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 هذا الأكثر كمان ويدي له أني وجلبة عن كل شيء مجرد مركب بالجلبة هو عن كل حارة تاسر قبلها الأكثر ما وصلت ها أنا وصلت يعني نرمة خلا لا يبقى كتير ويجي مجرد حاجة جوك تارة وما ليه واجرت مركب تاسر ما رت الجلبة وما كل شيء مر مرنا مكا كوبا كير وانا واقع يعني مجرد أي دكتور لفاز قراعي لقطة لغاتير أو لفو وجهة صوماليا لغاتير أورتوبيديك هلا لفها قابل سن لغاتير تاس إنا أو تكتيرا إلا في عن أي راجو كساران أما إما راي وحلا راي كساران أيها كدوين أي لغاتير في عنا جوكتا صوماليا وأدبان كمقلو هاي وحوكوين لغاتير تصوماليا جوكتا ولفها قابل سن لحرير أيجا إن شاء الله حاردها ذا تعالى إلى عف ما تبكسينا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وهاك خدم جيب كذا خذ ونقل خذ كحجة هلا هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وانتوا ولا وما حيسواش هذا ولا وحامض أنا تكركين سؤال بدنا ودي ولا لي الله كل يوم يدي عدد بدنا بأخذ كجوا يلا حق له أيوة أيوة حاولينا دكتور كا أرتاني وحياة حنون أبغن لكن حنون كي وحوا دنك عارض وجالس ما قال آه إن مرك عارض عمل بشيء كلاتي ما نش إللي جال الجوجو وحياة ما أنا يا عارض بطلة ساك وحيس بطلة ساك فاي ما قالت آه حنون ده أنا حوا من دقيقة إيه دا ورك إيكلي على قمنا ما تجون ولا سعيا كذي أنت جوكت هذه حنجوا بلدويني بلدويني اه اه اوكي حق دكتور او جينيكولوجيست حوينك قابل سن ما جوجو ما دكتور كستوتك من خليه نحن كحبك ما قفرنا ما يا دكتور حوينك قابل سن جينيكولوجيست لا دهايا ايا شقدان اسكله ما قولا حوين بدنا اوتغيو حنوك حوينك قابل سن هاي بحك ما قبا كان يدي بلسح كار هذا ده وطبيعي وصغيري لا بعرف برد بس حنون كمك وكوكو ده عكا عاود كرو أوكي هذيك قبر ما تهاي بس هاي واحدة شات هاي ما يقدر قبر أوكي كاس واحد دبعت هذا ماشي وقوين يتهلا أو دبك وكي ما أنا يو ماشي واي I think مركي قرصة واحد لهم ولا ما عندهن هدي إلهي يرادو لكن عارين تان هذا أنت عارف حنون كمك وهاي لا لا بحر بلاش خلص تمك ويقود أحد على ذا وحاوح إن بس كنت ماني إنه ربتين لا بحر بس خلص تا هنون كويتينا ها ها ما والله لو حيلا في عنا لهت جاينيكولوجيست كوالا له أو هواين كقابل سن إنه كأركان إيكو فيزيتاريان دواء إيكو قران أي آد إلى ونكسن أما سنتا إلى عفوا ذاك الشيء وهذا لين كلوك هذا وجود منه هلو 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 عسولو ورال هلو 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 كيه سيهدى يبدلو مليئة غبراي
يا علي غمر شي هدايا انت راي والو تليفوني دماغه دوي يا تليفون كافك دوي هاو الو يا محل هذا دكتور كان ربي يا خير وحوا في هدايا انت راي ما الغبن وهاي هيا حد ولا لقا قبتي وا كو جرتها دكتورك كل هاد لويا ما يلهدلو يا دكتور كفكلو يلهدلو يا مالك عليا فيري لا اختارك اقول اهل له ايش اكسو ايش هذا محيط هاي خف كلا لهدلو يا ما قال لهدلو ايش والله ايك وقت وقت بضل ما هاي نو فضل هدا سؤال قبت الويدي اختارك وكو مغلا يا مغلا يا ويدي سلام سلام عليكم عليكم السلام ها سؤال ايش هذا وام حي هاي عكس هو ساي حنون هاي هاي ها إلا غورمي كحنونيس عقتو يا إلا غورمي عقتو كحنونيس اوكي انا مستغرب انك دكتور ما بدي لهذو هذه انت جوكتاي والله وباسنت هاي اسمه مقلين رال له خد كلو كحود غود بفضل وهاك هلو السلام عليكم عليكم السلام شو دوينا والله حنا دكتور كنا سؤال ويتي شو دو عمي ما قاعد دقيقه عبد علي عبد على حجاز حجاز لها يا عمي عمو حربي هنا انتما سوا بورتا ربي بلار عن لي هاي ماركا دكتور كم حيقول طريقها عارف ماذا هان ان وحربا وحير ان كاقو سلسي هذي جي تتكالي هاي هل دكتور عني دكتور عبشر احل كان فليني وحا كان ليني بدارتا سيفي عن اركا قرال بان السوق قارسي يوحل لي الاختر يوري ايقو بدار لدتك انا بدارتك وانا ما حق سوينا والله مارك اريد ام حق هذا أنت هو دكتور كاسيكو حلقيها بعينو علمي قيد اللي هو سكت عافي لكن يقع أخوان أمري مغدرة هولال لواتني جديد ها منو هو أبوري كرتا وحمال لكن حقا هو اسكت ببضانتا هاي لكن هو سمعين كرتا دوت سمعي سنة ينو واركي وحاف مادرة أو لقل كل ما مجي سمع لباتو ينو ولا لقل ما وحكا سوى الله سمعينا لباتو ولا لقل ما يا ها مركا حدي لكن أديقا اسكو كالسوانتا هاي بدارتي واحد وين ماها ودك اكو كل حد يجري كرتا هوش هذا قبسن كرتا وحاغنا انا سميسن كرتا لكن هدي اديق اد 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 عرفتينا نيته كو دستين وا سمين كرتا دباتدن وي ليدهي انا ديار وهاتي دواي اوكي ديبات لاميا وح والبا ديبات ولال او لا سميناي عمي سؤالك ويدي وا ما سببته او وين عرفتينا تي ما ابورتيد وا بدارتك سنترن كقال اه اوكي وحا هيستا maxaan ku dhaa reason fiican haysta waa sameysan kartaa markaas okay waan ma tan taa dukaan ramadan khair baan ku rajaynaa waxa ka leen kale ku xigaalo hello assalamu alaykum ayso koro yaraad walaal soo dhaw ma hadla ha ha hadal ami hadal ha dhaqtarka waxaan weydiin rabay muxuu ahaay dhuunta waqti kasta muxuu ahaay gudanayso oo kuleel ku shidan yahay waa fahmi lahay marka ha waa garta waa ka dhuunta kuleelka furan dhuunta ay gubanayso yar mar dhuunta ku gubanaysa miya ha waqti kasta dhuunta ay gubanayso kuleel ku shidan marka gudaha miya mise banaanka maya waa gudaha hoos u hay tubada ha tubada okay weliga toobo ma lagu galiyo ma la fiiriyay caloosha gaas ina qabtid waxaas ma la fiiriyay maya weliga meen ma kugu soo noqotaa bogga ama kugu soo labjeex ma qabtaa labjeex marmar markiyo macnaa waxyaalaha aad ka banaanka aan isticmaalo aha qunfac ma leedahay marka qunfac maya ma u badni qunfacigu waa yaryahay laakiin xabeeba marmar dareemaya oo dhunta isku jaray okay marka habeenkii may badan tahay mise maalintii habeenkii waa muxuu ahay waa yar tahay arastaydi marka kasoo kaxay ay u badan tahay ha okay nio waxaan kugula talin lahaa xoogaa yar gas street waxyaabahaas labjax yara jiro marka hurdaayo ayaa wax soo noqonaya acidkii marka kaas xabeebna uu keenaya adu acidka soo gaara halkaas ama in la siiyo kaniiniga oo acidkii waxyaabaha yareynaya ama in maxaan ku dhahaa oo tubada la geliyo oo la fiiriyo ayaa aan kula talin lahaa inuu investigation inuu xoogaa is fiiriyo ma fahan dollar waa fahan oo gaska daawada gaska saara ha ama gaawada gaska si bilow fiir hadar runaanis okay waay
ama dhaqtar u tag tubada iyo hadii la geliyo hal arko hadii aad problem ka qabtid caloosha. Way sid waxyaabahaas ay jirto reflux ay dhahaan hadday jiraan amaasanta walaal khayr ilaa kusiiyo. Dhaktarku waxaad ogtihiin intimo badan buu leeyahay ninka dadku dacaydiinaya anigu ahaa, marka waa idin la kiftamayna insha allah. Doctor oo kumaad celinayna marka su-aalkan timaadaan wax badan baan ka faaidna, khayr ilaa kusiiyo. Dhakhaatiirta wokan clinic oo dhan waa umahad celinaynaa oo doctor Abshir Caawo nagala joogo, todobaadyada dambena dhakhaatiir kale iyo mawduucyo kale aanu idin keeni doonaa. inta badan waxaad ogaataan mawduucyada idinkaa noo soo qora dhakhaatiirta aan u gudbinaa, dabadana mawduucii baa la soo diyaariyaa, dabadana waan idinla wadaagnaa. Marka taleefanadiina iyo qoraaladiinu iyo isla marnaba naga joogsanin, haddiinaan taleefano soo diranin oo idinku inaana dhiiro gelinin annagu waxba ma qaban karno. Marka waan isku tiirsanaanaa bulsho, isku tiirsana haddaan noqono horumar baan u gaarinaa. Barnaamijka caawa waxaa idin noo farsameynayay cabdixakiin fiqi, waxaa qeyb weyn ka ahaa sidoo kale axmed daahir afaar oo satellite-ka noo hayay, dhammaan dadka hawada naga daawanayay hadday ahaan lahayd TV-ga iyo hadday ahaan lahayd YouTube-ka ama hadday ahaan lahayd Facebook-ga, waan idiin mahad celinaynaa intii nin soo garaacday iyo intii uu khadka usoo geli waayey na waan idiin mahad celinaynaa. Ninkii cagtu ay xanuunaysay waan ismaqli weynay, dhowr jeer baan ku celcelinay, waa kaa raali gelinaynaa, ha u malayn inaan kugu xumeynaynay, xumaantaada ma rabno, wanaagaaga ayaa sharafteena ku jira. Doctor Abshir waa u mahad celinayaa. anigoo cabdixafiid maxamuud jaamaca idina socodsiinaya, intaanu kana karo dib ugu kulmi doono guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum. waxaa dhammaan baabarshooyin toban idinla socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Showbush oo lagu magacaabo Showbush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnabi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnabiga ee Showbush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uur ku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. xarunta Showbush Health Center dhakhaatiirta joogta waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meelmariyaan si sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO-ga iyo kuwa kale gawaarida. waxaa xaruntaasi Showbush Health Center ay ugu talagashay dadka ballanta islamaalintiiba in loo dhigo dhiigaga, iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadana in islamaalintiiba jawaabta la siinayo. haddaba bulshooyaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Showbush Health Center, halkaasi oo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. meel kastoo aad joogtaan baxo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Showbush Health Center.